أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوا وراركي يقدم بي الرئيس الوزار روبلي أو حلك كقاضي تليه أمنيجي سأي حالة أو كسي عسلاتي إسلام مركاسين التهوم ووين أيا صوبحيا taliyahaani oo ku heyb aha dhohani maxamed abdullahi farmaajo ayaa xilki laga qaaday kadib markii uu soo deeyay rag la sheegay in ay halkaas dil qorsheysan ka sameey rabeen abdullahi maxamed jaamacooday oo aha taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada gaar ahaan raisul wasaaraha ayaa shaqadii laga joojiyay kadib markii uu soo gudbiyay nin uu ku sheegay sheekh iyo afar wiil kuwaasi oo uu sheegay inay u socdaan quraan saar raisul wasaari hore abdi faarax shirdoon saaciid oo xanuunsan isla markaasina qaybaha uu degan yahay roble ka degan xogtaani ayaa laga helay xubno ka tirsan xafiiska raisul wasaare roble iyadoo amniga aad loo adkeeyey cc kamerada guriga raisul wasaare roble ayaa qabatay shanta nin oo koraya guriga dabaqa ah uu degan yahay saaciid shirdoon raisul wasaarihii hore dalka kadib markii la ogaaday in halis ay gashay xaaladda raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa si deg deg ahi loo bedelay coday oo ah mid u dhashay beelweynta mareexaan waxaana xilkaasi hadda loo magacaabay gaashaanle maxamed cabdiyare oo beesha habargidir sacad ah oo ku heyb ah raisul wasaare maxamed xuseen roble guriga raisul wasaare roble hadda degan yahay iyo kan uu degan yahay cabdi faarax shirdoon saacid waa isku dhegan yihiin amaba waa daris ciidamada ku sugan xafiiska raisul wasaare roble ayaa heegan la geliyey tan iyo markii habeen hore nisa shaacisay digniin amni oo loo diray dhowaane farmaajo iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble si kastaba ha ahaatee iminka ilaaladii ayaa la adeegsanayaa waa la kala aamin baxay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ama halka laga galo filla soomaaliya ciidamo aad u fara badan oo kala duwan oo kala qabiil ahi ayaa jooga iminka waxay tegaysaa ilaalo kasta qofkii lahaa in uu asiga u magacaawdo haddii uu qabiil kale yahay waxaa hubaal ahay in la gadanayo isla markaasina dadka isqarxinaya ay soo daynayaan si kastaba ha ahaatee raggaani la qabtay ayaa la filayay in ay isku qarxiyaan raisul wasaare maxamed xuseen roble raisul wasaarihii hore ee ay sheegeen inuu xanuunsan yahay waxaa hubaal ahay inuu daris la yahay raisul wasaare maxamed xuseen roble uu halkaasina degan yahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media maantay kulankan adiga ajiibteen oo aan isku kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa suuqii weynaa oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan shacbiga Soomaaliland waxaan uga tacsideynaynaa arrintaas masiibada ee soo gaartay waana ka xunnahay ka dowlad ahaan waana garab taaganahay walaalaheen Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Soomaaliland dadkii masiibadaasi ka soo gaartay in magaalada Hargeysa oo markasta noo soo gurman jiray shacabka Soomaaliyeed Soomaaliland markasta way noo soo gurman jireen dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen sidaa darteed ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan go'aansannay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 million oo US dollar ah wixii karaankeenoo ka badanna waan dadaal ah waa ku jirnaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo shacabka Soomaaliland ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray walaalaheen ayaa tihiin markastana waa idin garab taagannahay nagu tashta habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu ilaahay idinkugu bedelo sabar ayaana loo baahan yahay waa masiibo xun waa xanuun adag waana ka xunnahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونتوب اليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم رجل وزاره رجل وزاره كحيين وزيرده قدوميها بنكي دخه غنستا شرفت بدن دمانتي وحد الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كبعد من رجل وزاره وكاله ما لنا كلن كان قالغا او ما انت انو قبن قابسي رنتي كلن و هو شرف له او ددك دنا قلبوده او كجري ان وقتي كو هبونا لقبتي masiibada shalay dhacday maantana waa isaga nimid alxamdulillaah aadan kaaga mahadcelinayna kulankaas adiga wasiiradaadaba ay ganacsadooda si degdeg ah maanta uga soo qayb gashay intaas markaan uga gudbo mahadcelinta waxaan rabaa markii u horeysay inaan iraahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay bedel khayr qabo ilaahay ha siiyo
دتك وحكوها لبنان وحالين هاي صبرة ومصيبة وهاي وأنا امتحان رباني شل إلهي وحكوسي ما أنت نكاشتي وأنا لو صبرة وحن رجينا إلهي دعاء الناس وبال رمضان أولي بكودة وامتحان أسلها برهمش مركم إيش وقصوا هذا أفيرسو امتحان كان وحوي وحياله لو قد باو بدل كيس الجنة ونغندونا إن شاء الله دي لا إرادة مرك أنت أز مركم كسو قد بو وحن ربا ولا لهن رسو مالن أنا بيا إيجا يجنعستي مالبو دقنتا حقنا ودقنتا انتنا ودقنتا وانا اسكالا ناي مركزو دباتا دعادنا الشعب كو اقرم جرنا حقنا واسو قرمنا انتنا واسو سو قرمنا مركزو ايو رئيس ماهن دور قران بلدوين يمادن ايو اقرمنا مقدش يمادن ايو اقرمنا انا يهرقيسان تقنا انو اقرمنا مركز مرال بوال اسكاشدا قبل الله يساسو كانت بتران والسو قد قرمدا وايو اسو قرمنا مركز دبدا عدو مركز وحان لا يهي تيو كالتو اي نغنعستا سومالي يدمانتي وهالكان سويت من رزار سوياري أنا قاعد صوت الشني وحان أولي بقى السنة هين تي ودم بيسي وحان سلك جرني كان عصتيه إن أنا ولا لهن كتب الرعنو ودت كاس دباتوري أنا كوكالمينو العقل من مليون أو دولار وكان عصتيه سوماليات كده قي سهر مقدشة ورمنا إن أنا كتب الرعنو ولا لهن بيبقى سوق جاري أنا قاعد مركز العقد الدولي كتب الرعدو يمد أنا كتب الرعنو بقى إيه نغندون تمد هالمر لسلك جيو إن شاء الله دي لا إيرادو intaas kadib waxaan rabaa in munaasabadan uga faa'iideysto waa munaasabadaas oo hadda lagu tala galay ay dhibtaas dhacday ahayd laakiin isla Ramadaanka bishii Ramadaan hadda noo dhalatay ganacsada Soomaali waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadkeenu waa dibeeyeen abaara lagu jira waa rafaadsan waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jira dadka in loo dhimriyo oo badeecadeenu ay raqiis noqoto oo dadka bishii Ramadaan la garab istaago oo badeecad jaban loo raqiisiyo ilaha ku al-afmu ba'af أينو نغني زاسيدي أو اسمان بن عفاني حلوذي أو صدقاته مركات بلا عادة كجرت إلهي ما كجرت يكون في أنت أنت عدد كجرن لايد مركات أمدنا أن كالمينو بلا عادة أن رغيسينو الدين واكع على بلا عادة وأنا غاليوذي لكن تيهران هاي السناية أن بدل كيد إله مرسلين بن رمضان وإن شاء الله تاسنا مناسبة دان كمدين لك وكدر سنة مدين كالتان رئيس وزارة نوسو قبل قبي إيه نساس عن لي إن شاء الله وأنا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.